qaybtan macluumaadkan kusoo qadan doonno waxaa ka mid noqonaya sacuudiga oo soomaaliya ku ciqaabaya heshiiska somalilan iyo itoobiya ku dhex maray magaalada adisabaaba ee dalka itoobiya qorshihii xasan sheekh maxamuud oo meel cidla ah kusoo burburay waxaan eegi doonnaa daawadayaal xiisadda udhexeysa dalalka soomaaliya iyo itoobiya oo sii xoogeysatay saacadihii lasoo dhaafay xilli xaalad cabsi ah ay xillhigan markaasi ka taagan tahay labada dowladood dhexdooda waxaannu eegi doonaa daawadayaal xasan sheekh maxamuud oo hadal xasaasi ah ka soo yeedray isagoo oo si adag uga hadlay heshiiskii la sheegay itoobiya iyo somalilan inuu dhex maray kaa oo haatan ku dhow gabagabo itoobiya maxay tahay sidoo kale eedeynta culus oo ay u jeedisay saacadihii lasoo dhaafay vila soomaaliya qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa warkeenna aseyeeshey haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro waxaan ka codsanayaa inaad leygta nosartoaad sii shargarayso sidoo kale haddii aad ku cusub tahay bartina youtubeka ee qubanaha wararka sbascribka nosar gambaleelka furo si ay marwalba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbino aad baad umahadsantii dhammaantiin isku soonaqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal sida hordhaca warka aad ku daawateen

in uu markaasi faraha kala baxo heshiiskaasi maadaama haatan xaaladdu giesku ay u muuqato mid markaasi sii cakirmaysa marbamarka ka dambaysa tallaabadan ayaa sidoo kale waxaa si aad ah u bogaadisay dowladda federaalka itoobiya oo sidoo kale eedeen culus u jeedisay villa soomaaliya dowladda itoobiya ayaa eedeen yaab leh u jeedisay dowladda federaalka soomaaliya xilli ay ka dhex alowsan tahay xiisada badda oo iyadu hoos u dhigtay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal taliyaha guud ee ciidamada itoobiya oo waraysi siiyo warbaahinta lagu magacaabo e b c ayaa dowladda soomaaliya ku eedeeyey inay dafirtay wanaaggii ay markaasi u samaysay itoobiya isago oo ku dooday in ciidankooda ay naftooda uu uhura huraan nabadeynta soomaaliya mar walbana ay markaasi dhibaato usoo gaarto dowladda soomaaliya way dafiirtay wanaaggii aan u sameynay soomaaliya halka shacabka soomaaliya ay markaasi uga mahad celinayaan ciidamada itoobiya garab istaaga markaasi mar walba ay u muujiyaan sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka soomaaliyeed ay iyagu garowsan yihiin nafhurista ciidanka itoobiya itoobiyaanka ah si ay soomaaliya markaasi ugu noolaato nabad sida uu hadalka u dhigay taliyaha guud ee eh, ciidamada itoobiya ninkan ayaa waxa uu kale u sheegay in haddii ciidankooda howlgalka nabad ilaalinta admis ex amisom u jooga soomaaliya ay markaasi baxaan aysan dowladda federaalka soomaaliya sii fadhin doonin muqdisho beri haddii ciidamada itoobiya ay ka baxaan soomaaliya uma maleyneyno in dowladda soomaaliya ay markaasi eh, fadhinayso muqdisho ayuu yihi taliyaha ciidamada itoobiya oo ku faanaya in door weyn markaasi ku leeyihiin nabadeynta soomaaliya hadalka taliyahan ayaa imaanaya xilli ay weli taagan tahay xiisadda itoobiya iyo soomaaliya ee salka ku haysay heshiiskii badda ee adis abaaba ay la saxiixatay magaalada hargeysa waxaana uu sidoo kale kusoo aadayaa xilli ciidamada soomaaliya ay horumar wanaagsan ka sameeyeen dagaalka ka dhanka maleeshiyada al-shabaabkaasi oo bannaanka u soo saaraya tayadooda ciidamada dowlada federaalka soomaaliya ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ayaa sidoo kale dhowaan waxa ay kusoo guuleysteen dhoolatus cajiib ah oo markaasi ka dhacayay gudaha dalka kenya kaa oo dhoor iyo toban dowladood ay kaalinta koowaad u galeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano danab oo kaalin muhiim ah markaasi kasoo hoyey carbiskii Arbis, Arbis, ka dhacay magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya si kastaba aate waxaa hadda xaaladdu ay u muuqataa mid sii cakirmaysa marmarmarka ka dambeysa dowladda sacuudigu waxa ay dhankeeda sheegtay inay haatan markaasi ku cadaadinayso dowladda federaalka soomaaliya sidii ay uga laaban lahayd heshiiskan maadaama dhinacyadu ay haatan markaasi iyagu qorsheenayaan inay heshiiskaasi guul weyn markaasi ka gaaraan si kastaba aate xukuumadda somalilan dhankeeda waxa ay sheegtay in haatan laga yaabo in xaaladdu ay gaarto meeshii ugu adkad haddii aan wax laga qaban waxaan sidoo kale eegi doonaa daawadayaal saameynta ay soomaaliya ku yeelanayso xargaha internet-ka oo ay xoutiyiintu dhowaan markaasi e jareen xoutiyiinta yemen ayaa la rumaysan yahay inay jareen saddex xarig kuwaa oo xambaarsan internetka iyo isgaarsiinta caalamiga kuwaa oo hoos mara badda cas kadib weeraro ay markaasi ku qaadeen maraakiib markaasi maraysay marin biyoodkaasi marin biyoodka badda cas ayaa wajahaya mid ka mid ah xiisadihii ammaan darro ee ugu waaweynaa tan iyo markii ay fallaagada xoutiyiintu bilaabeen inay bartilmaameysadaan maraakiibta ganacsi ee markaasi maraysa badda cas ilaa iyo hadda ma cadda si rasmi ah cidda goysay xariga balse waxaa markaasi si xoogan loo hadal hayaa inay markaasi jareen xargahaasi internet-ka kooxda xootiyiinta iyadoo maraakiibta caalamiga ah ay mar hore markaasi hakad gelisay inay markaasi isticmaalaan badda cas oo ah marin muhiim ah oo shixnadaha xamuulka iyo sidoo kale tamarta ee asaasiga ah ee bariga dhexe ilaa iyo yurub markaasi isaga kala gosho ay halkaas isticmaalaan sida ay shaacisay h g c global oo oh, markaasi fadhigeedu yahay gudaha dalka etoobiya waxaa markaasi mid ka mid ah aasiya iyo sidoo kale dalalka ay afrika, ka mid yihiin afrika okay, wajihi doonaan internet la-an waa xarig xambaarsan internetka oo ka yimaada faransiiska oo oh, la sheegay inuu soo dhex maro badda cas oo oh, qadka internetka inta badan markaasi ee eh, ku saabsan macluumaadkiisa dalalka uu maro xariggan waxaa ka mid ah jabuuti imaaraadka masar sacuudiga kadar iyo hindiya kaa oo markaasi bilowgiisi esoomara talyaaniga iyo sidoo kale e, dalal kale ay ka mid yihiin reer yurub xarigga kale ee isaga waxyeeladu soo gaartay waxaa markaasi la sheegay inuu yahay xarigga internet-ka oo badda hoosteeda markaasi soomara oo internetka gaarsiiya dalal ay ka mid tahay kenya isgaadsiinta caalamiga ah ee h g c waxa ay ku timaaday kadka markaasi sida lagu sheegay inuu yahay laba fiilo oo kamid ah mid ka mid ah uu yaallo aagga laga jaray xarigga sida markaasi ay sheegeen injineerada si kasta baatee arrintan waxaa laga yaabaa inay sidoo kale culeys ku keento kadka internetka ee soomaaliya sida ay haatan wax u socdaan haddaba daawade aragtiadiinna qaybta hoose ee faallooyinka ee komatiga ayaad ku soo diri kartaan gudahaana saaxibnonegenta wararkii xogihii uga weynaad kala socoteen qubanaha wararka